sagaashan kilomitir tuulo <toola> u jirta balamballe oo la yidhaahdo garasle qiyaastiina macnihii ee jugraafigana kakaga beegan koonfur galbeed degmada balamballe habeenkii arbacada ay soo galaysay waxaa lagu dilay nin mareexaan ah oo weliba ku laf ah maxamed siyaad barre ninkaasi weliba jufada diini kooshin ayuu ka dhashay waxaa dilay qolo la yidhahdo habargidir oo weliba cayr ah lafta uu ka dhashay mahad salaad oo ayaanle cayr ah ayaa dishay oo weliba la yidhaahdo qurbacle ayaa dishay dilkaasi markii uu dhacay nimankii mareexaanka iyaguna habeenkii khamiista uu soo galaayay maba soo daahin oo waxaa weye waxay dileen laba nin oo reer qurbacoo ayaan la cayr ah bahashu marka waxay maraysaa in la iska aargoosto oo la isdilo waxaana ka dambeeya isdilkaasi taliyaha niisa ninka lagu magacaabo mahad salaad oo isagu doonaaya beelaha inuu madaxa isu geliyo sida damuljadiid lagu yaqaano in ay kaga faa'iidaysato joogista awoodda kursiga soomaaliya waxaan ka gudbaynaa dhanka balamballe waxaan u gudbaynaa gedo gedo ninkii la dilay oo bajaajlaha ahaa u dhashay reer axmed mareexaanka ahaa oo qaraxyada keeni jiray ama meelo fara badan qaraxii lagu dilay korneyl maxamed aweys keenay maxkamadda mamarkii ay u soo socotay waa la khaarijiyey khaarijintaasi waxaa weeye ninka ceejaa lagu dilay waxaana dilay raggii baarista loo soo diray magaalada muqdishow laga soo diray baa dilay annaga laif waxaan ku sii sheegnay ninkaasi in la dilay garaafan ay ku tiilay la duugay laysku qabsaday duugtiisi haddaba nimanka la soo diray waxay ku qabiil ahaayeen nimanka damujadiid hadda xukunka haya mahad salaad wiilkii inta la qabtay ayaa ceejo lagu dilay nafta looga qaaday garaafooyin baa ku yaallay waa la aasay shuute guddoomiyaha maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida sidaan xalay idiin sheegnay isaga iyo rag baa la sugaayay maanta inay ka soo degaan waxay ka soo degeen degmada doolow ee gobolka gedo maylan shuute markuu soo degay isaga iyo kooxdiisu meel gooni ah ayay degeen iyagoo iswaardiyeynaya nimankiina waa la xirxiray oo ninka ceejiyey shuuta wuxuu iska soo jaray wiilkaasii la dilay yaa duuga idin dhahay haddii macnihii uu dhintay annaga qalabaan wadannaa inaan baarannay ahayd annaga maxkamaddiiyaan nahay maxaa loo duugay maxaa na loola sugi waayay annaga ciyaarta meeshaasay maraysaa ninkaasii la dilay waxaad meeshaasi ka aragtaa in siro badan wuu sheegi lahaa oo dad waaweyn ay ceeboobi lahaayeen dhibaatada meeshay ka socotana la ogaan lahaa laakiin waaba la khaarijiyey taasna aayad baa ugu sugnaatay qof walba oo la adeegsado oo la yidhahada hebel noo soo dil ama noo dhaawac ama noo dhibaatee inuu isagu shaqaale yahay oo marka ugu dambaysaa xitaa isaga la dili karo shayga markuu fashilmo horta arrintii geda way fashilantay shuutona xaalkiisii meeshaasi ayuu maraayaa laakiin filinka gedo meesha arrinteeda ay ku dhammaato ayaanu arki doonnaa laakiin waxaa caddaatay wiilkaasi in la ceejiyey la khaarajiyey oo ma arkaysee lana boobsiiyey duugmadiisii maantana shuuto markuu soo degey buuq uu ka dhashay iyo fawdo sababta loo duugay maxay tahay uu meel la fadhiyo nimankii la dhahayay indhekorey iyo buule gareed oo iyagu reer axmed iyo u kala dhashay ama macnihii guddoonka gobolka laga qaaday midna midna macnihii cabdirasiir janan aad taqaanaan oo la dagaalamayay dawladdii farmaajo iyo kornaylkan la dilay maxamed aweys u dhashay maylan hadda baar dheeray ku sugan yihiin boor iskuqarin bay wadaan filinkiibaa fashilmay xisaabtiibaa xumaatay baar dheeray isku maaweelinaayaan wixii ka soo kordhaa arrinta dolow waanu ogaan doonnaa raggiina waa la hayaa kuwii ma arkaysee waxa la yaab leh laakiin baarista magaalada baydhaba markii dagaalka uu ka dhacayna baaristas guddiga loo soo diray isla hawiyay ahaayeen isla mahad salaad iyo qabiilkooday ahaayeen isla iyagii um baana loo soo diray isla iyagii umbaana macnihi dagaalka soo abaabulay isla iyagii un baan hadana saraakiishii dhulkooda difaacatay rabay inay xirxidaan gedana hadda waa sidaas waxaaweeye isla nimankii manihi wax soo abaabulay in korneylkan la dilo in saraakiisha maarkayse geda joogta iyo ciidamada daacadda ah iyo waxgaradka la laayo nuucay doonaan ha ahaadaan dadka soomaalinimada ay ku jirto toosan isla kuwii unbaa haddana guddi loosoo diray guddigii inuu wax baaro la ogaa waxbuuba ceejiyeybe macnihii guddigii loo soo diray nin dhintay kuwii dilay macnihii soo baara la yidhi iyagiyaaba wax sii dilayba haddana iyagayaa la xiray haddaba waxaan dhihi lahayn nimankaasi si kastaba ha ahaato haddii manihii xataa shuutahan uu isgadiyo oo xamar loo qaado waxaan rajaynayaa sidaasay ku baxsadeen نمان كاسي وماشي دل كفالك او كان لحي إن لغو محكمة دا يوهاي كوا وح معنيه كلاي إيه كورنيل كدلينا إيه يغانا إسلق جدا إن لغو محكمة دا يوهاي فالك وإن لغو محكمة دا يوهاي ها دي اللي إلا دا حمران جيسان إينا شاكدو وحا دا حا دا وانو حمان تيدا وها لس تيدا جاركا أه. هادا ما فاهم إيسا وحا دا حا حسابتي يعني لا يصلح حساب تمين واي qodobkaas isaga ah gado waan ka gudbaynaa waxaan eegi doonnaa adi sababana war baa ka jiree laakiin wararkaan kookoobaynaa eeroboorka haddaad ogeydeen shidaalkii oo laysku dagaalay waxaa la ysku dagaalay haddana biya caafigii dawladda damujadiid waxay isku dagaaleen xalay ilaayii maanta waxay isku dagaashanaayeen caafigii heer waxaa la gaahay in xasan sheekh maxamuud oo ku maqan israa'iil taleefan loo diro oo la yidhaahdo degdeg u soo gal saaxiib naxalli h naxalliya waxaa laysku dagaalay biyaha caafiga mataqaanaa marka diyaaradaha dadka macnihi ay fuulaayaan safarada waxaa jira biyo la saaro oo caadiga ah oo caaga kuwan oo kala ah marna waa lagu iibiyaabaan umalayaa miya idono busness marna waa lasiiyaa dadka idono ani ma oge laakiin biyo waxaa jira caagado oo diyaaradaha la manihi la saaro biyihii baa laysku dagaalay labay u kala jabeen haddana damuljadiid waa biyaha kaftan ma ahn anigiia mana ka samaynaayo heer waxay gaadhay in macnihii laysku dili tagaba buuqaasi xalay ilaa io maanta wuu taagnaa ilaa io markii dambe la yidhi ma arkayse manihi xasan sheikh shir deg degaa jira soo gal oo soo gaabay safarkaaga si biyahaasi maniii aad maslaxad aad u dhexdhigtaan biyaha la ysku haysto waaba oomayba markii biyaha la ysku qabsada la yiri ilan dadka is haystaa meel biyo la'aanay ka yimaadeen ilaah biylaaana dhigin biyaa lasu dagaalayaanbaku araadayadd anoona hadlin waaba haraadayba dadka dowladnimada aan ka sugayno kaasay isku haystaan nuslttr biyo ah dobkaasisaga ah waa fahamteen waaya xasan sheekh maxamuud imaaraaduu tegey gabadhiisaa ku weelisay baarlamanka way mariyeen buu yidhi heshiiskii imaaraadow lacagta isiya dalkii wuu dhibay lacagtiisa wuu qaatay laakiin gobollada qaar oo aan danaynayno waxaa la yidhi waxaan u baahannahay wakiillo si qarsoodi ah nin ay dhahaan mustaf dhuxulow oo u dhashay murusade oo damujadiid ka tirsan sida aan qiyaasaayo ee nin ay dhahaan cabduqaadir nuur jaamac oo u dhashay maylan ama raxaweyna wasiirka gaashaandhigga oo macnihii habargidir qaba isla markaasna macnihii ay soo korsadeen habargidir iyo nin la yidhaahdo sheekh mukhtaar roobow cali abuumansuur wasiirka diinta oanihii awqaafta federaalka soomaaliyeed ayaa macneheedu dhuumasho lagu geeyey imaaraadka mukhtaar roobow iyo e ninka la yidhahda jaamac waxay soo feermeeyeen oo loo kaxaystay ba baay iyo shabeellada ba hoose saldhigyo imaaraadka iyo masar laga siinaayo oo horaanna aadan madoobe uu u diiday arintaasi o macnihii uo uga digay aadan madoobe aadan madoobe markii macnihii uga digay waa lagaa dulboodaa baa la yidhi saaxiib annagaa waxayna soo dhammaysanaynaa qalinkay ku soo duugeen labadoo shilinna waa la soo siiyey dekadda loo yaqaano marka waxay mukhtaar robow iyo ninka la yidhahdo jaamac ay u saxiixeen masar in la dejiyo dekedda baraawe iyo gobolka baay aaggan buurha kaba waxay u saxiixeen imaaraadka inay degaan oy saldhigya ka dhigtaan waa isla bartii turkidu ay rabtay inay saldhig ka dhigato aagga buurha kaba jameeca ilaa i qardho haddaba sheekh mukhtaar roobowgii wixii gaddiyey aniga ma ogin aniga wixii ka dambeeyey maantay mukhtaar waan ka quustay rajo walboo aan ka lahaa aniga rajadaydu way ka dhammaatay sheekh mukhtaar roobow ma filaynin inuu heerkan gaaraayo ma rajaynaynin in sidaan macnihi uu noqonaayo shiikii intaasoo sane aan taageeraynay oo aan u haysannay inuu haliyey dhulkan dadkan diinta iyo dunyada qowmiyadda digil awmerifle iyo inta la deggan lixdan gobol ilaa iyo arbac rukun soodintooda u tahay inuu ka waabinaayo isbaaraystayaasha ma rajaynaynin laakiin nasiib darraa dhacday soomaaliduna waxay tidhahdaa dad iyo duurba waxaadan filan baa kaaga soo bixi kara ogow marka saa awgeed mukhtaar robow sidaasuu noqday waxaan ka sii naxa ayaa haddana aan la kulmay mukhtaar robow xasan sheekh maxamuud markii israa'iil uu gudbay oo mahad salaadna uu ka daba tegey waxaa xasan sheekh maxamuud safarkiisi ku weeliyey oo israa'iil la tegey sheekh mukhtaar roobow cali abuumansuur ma naxe haddaa naxaysaa marka tii hore tana roon hadduu furuq yimaado waraabow waa fara kuleef xasan tira laba jeer inuu israa'iil u dhuuntay waan ogeyn wareegii hore ama teeramkii hore israa'iil buu u dhuuntay kambeynkiisi hadda soo noqoshada qayb bay ka ahaayeen teeramkii labaadna markii sidaa loo doortay imaaraadka markuu tegay isagoon la caleemo saarin waa tii diyaaradda lagu qaaday oo la geeyey laakiin aniga ma rajaynaynin sheekh mukhtaar roobow cali abuu mansuur inuu israa'iil ka degaayo weligay isma dhihin maba filayninba man qofaa wax ka fishid iyo wax kalaa jira moog tahay israa'iil buu ka degay mukhtaar roobow maxaa ninkaa hawiye keliya laga rabaa jaamac iyo mustaf dhuxulowna imaaraadka lagu reebay waana la qariyey waana laidinka qariyey shacabow intaasay soo faleen mukhtaar maxay ka soo qabanaayaan macnihii israa'iil maxaana imaaraadka loo geeyey imaaraadka waxaa loo geeyey lafta gareen in meesha looga tuuro mukhtaar roobow isaga la saaro cid walba oo ma arkaysa madaxa soo taagtana سيد الدم الجديد أي أوج الجبين أيان وكيل الدم الجديد إنه النقطة دلك قرح يضا بابا هوج وح حمر كصعدة يعيد إيه مدن ربك اللي جت هوجناي يسراكيشة إيه انو أو وكيل أوج النقطة استيت كاس مصارينا أي أوفريسته ماشي وح أو كبرتي يعني قليه وح كبرتي مصاري دوا ويسلين مركا إمارات كانوا أوفريسته ما أركيسه براوي oo caasimada marylan ah iyo buurakaba markaas kadib macnihi ragga la waso dumarka la waso caruuraha xibnahooda lala baxo macnii qof walba oo soomaalinimo ku jirta ama qadiyadda digil iomiriflo ku jirta sidii hadda ka hor xaniinyaha uga saaray digil iomiriflo oo dawlad ah cabdillahiis dawladiisa baydhabo u degan tahay oo hubkii dawladdo dhan gacanta ku haaye markuu macnii hawiye ay dirsadeen baydhabo qabsaday yaa macnihi inuu xaniiyaha ka saaray hubka ka uruuriyey hubkan raxweyn lagu garaacaya markaasuu ka qaaday qabiil uusan hubka ka dhigin aan jirin sidaa i si ka daran inuu ka dhigo macalinkiisana waa xasan daahir aweys oo isbaaraystayaasha ugu weyn shabeellada hoose biyaha dadka ka iimin jiray xasanoo isbaar ka hadlayweligaa ma aragtay marka aniga waxaaba manihi qararacan aan la jooga sheekh mukhtaar robow inuu israa'iil seexday xalay intaas oo qorsho oo guracan iyo a kasii xunna macnihi uu qalin kusoo duugay oolagu soo shubay waanka xuma xasan awlanba ogeyn sagaal qofoodo isu dhex jiru ahaa habargidir waxay usheegeen mukhtaar robow inuu isgaabiyo idaacadaha inuu iska gaabiyo qadiyadan halmaru ku fududaaday markii halaanbayda la qaadi rabay oo shariif xasan iyo tiimkaasi muqdisho ay ku shiraayeen intuu mirofonka soo qabsaday markuudhahay aniga abgaal baan ahay hawiyaan ahay xasan seikh maxamuud iyo badbaado qaran baa dalka badbaadisa markuu dhahay weedh uu yidhi baa jirtay anigu idinkuma ciriirinayo wasiirnimadan wax yaraan idinla joogaa waa idinka socdaa markuu lahaa baydhabaan u socdaabay ahayd xaggaan macni la isaaran rabaa ujeedkii sidaasay ahayd laakiin markaasi waxaa la yidhi dad baa dhawaaqaye ku fahmaye gaabso adiga ka meermeer qorshohoodana waxa ay ku gooyeen in ciidamo laga dejiyo magaalada baydhabo la weeraro qasab lagu qabsado sida ay dejiyeen waay man brobosis an allah disbosis baniaadamku waxbuu qorsheeyaa ilaahay tiisina meel bay taallaa an allah is the best lonor of the loners qorsheeyaha midka ugu fiicanna waa rabbul caalamiin tiisi unbaa meel martee tan bani aadam uu dhoodhoobay waxba ma noqoto ilaa iyo ilaahay u ogolaado mooyaane marka saa awgeed khayaano weyn bay dejiyeen khaa'iniin weeye mukhtaar roobow iyo cabduqaadir nuur jaamac iyo xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad way u heshiiyeen ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku abtirsada qowmiyadda maylan oo dhulkan webiyada deggan markaas kadibna markaan ku geyna baydhabo waxay ku dhaheen axmed madobaa geeskaas kuu jooga oo amiirkaagii hore ahaa saa awgeed wada shaqayn wacan adna inta ka soo garaac annagana isagana xaggu ka soo garaaca annagana inta inta axmed madoba ka soo garaacaaya mukhtaar adiga baydhabaanku geynaynaa dhankaan ka garaac annagana xamaraan ka soo gelaynaa masar iyo ma arkayse macnihi imaaraad oo macnihi dabaabaad watana dabai waxay ku joogaan buuraha kaba iyo marka iyo baraawe horta walaalayaal siraha idinka qarsoon oo imaaraad iyo macnihi israa'iil waa sidaasi haddaba waxaa la sugaayey in ay soo galaan galabta ama caawa orod baan ku jirayoo ma fiirin kaamaradda iyo xasharaadka laakiin waan ogaan karaa waxyar kadib in ay soo galeen xasan sheekh maxamuud iyo mukhtaar roobow iyo mahad salaad israa'iil inay ka soo galeen waan ogaan karaa in ay imaaraadka ku soo noqonayaan iyo in tawaali ay xamar ka soo degaayaan labadaasna waan ogaan karnaa laakiin imaaraadka macnehii markii hore la tegey qarsoodi lagu kala tegay lagu kulmay haddana wixii israa'iil aadaayo xaggay ka baxeen wadaadadayaan la caynin laakiin wadaadnimo markaasaa ka quusataa ilaahuna bix waxaan rabaa inaan u gudbo adisababa adisababa waxaa ka dhacay shir ooay qabsadeen dadka reer maylan oo ay kaga cariisanayeen amniga gobolka shabeellaha hoose shirkaas isaga ah wuxuu ku soo dhammaaday guul dhammaystiran war murtiyeedkana waa ay soo saareen qodobka ugu weynna wuxuu ahaa midnimada wadajirka ummadda reer maryland waa muqadas digil iyo mirifle iyo inta la deggan wuu cuslaa dad badan baa ka naxay oo ka gadooday oo deegaankan weerarku ahaa waana loo dhammaa shirka inta webi deggan wax maqan ma jirin gobolka shabeellaha hoose sheekh nuur kaasin baa fadhiyey boqortooyadii geladi brofesor dalxa baa fadhiyey sibidii caanoole waxaa fadhiyey ma arkaysee macnihii hadda ma tirin karo maantoo dhan shirka waxaa laga qaaday heeso waddani ah shir ballaaran buu ahaa kollay muuqaalada waa lasoo bandhigi doonaa heese cusub oo wadani baa laga qaaday oo lagu ammaanaayo reer maylan iyo gobolkooda barwaaqada ah gobolka shabeellaha hoose si fara badan baa loo qudbadeeyey amniga si kastaa loo wiitaeyey dawladda etoobiya iyo reer maylanna gacmaha iyagoo is-haysta ayay soo kala tageen laakiin maxaa dhacay maxaa dhacay dowladdii damujadiid xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad ay hoggaaminaayeen warqad bay u qoreen dawladda etoobiya waxay dhaheen waxaan dacwad ka nahay nimanka adisababa ku shiray waa niman fallaaga ah oo anti ah oo mucaarad ah oo ka soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya iyo dawladda maylan ee fadhigeedu yahay baydhabo adinku aad taageertaan bal meesha ay wax ka dayeen xisaabi waa nimanka odhanaaya nimankan waa mucaarad adhisabo ku shiray yaa dhahaya dawladda xasan sheekh maxamuud isbaaraystayaasha warqaday qoraayaan iyagoo shaatigii dawladda wata soomaaliya huwan adhisaboday u qoraayaan waxay leeyihiin nimanka ku shiray caasimadiinni qabqabta oo xirxira waa dembiilayaal waa niman annagana mucaarad nagu ah maamulka aad taageersan tihiin ee baydhabo fadhiyana mucaarad ku ah ka soo horjeeda laakiin dowladda etoobiya xaqiiqaday og tahay dadka meesha ku shiray in ma arkaysa macnihii stateka maylan inay wada socdaan gacmaha is-haystaan dowladda etoobiyana macnihii ay wada jiraan oo etoobia iyo digl iyo mirifle maantay soomaalia dadka isugu dhow ay yihiin etoobiyaankan reer digl iyo mirifle ay jecel yihiin ma oga damujadiid warqaddii waa la qaaday etobiyaanka way dhisaba way jeexjeexeen dhasbinkay ku rideen warqaddii damujadiid ay soo qortay intaas idaacadaha ma idin sheegeen nimanka adinka idin sheegaay etobiyaanbaa rweynla safatay reer maylan xabashi bay dalka ku soo hogaamiyeen kuwa adinka idindhahaya oo maantana macnii gaala la soo kaxaysta intay ku dhahaan israa'iil u dhuumanaya oo ma arkayse fircoonka u dhuumanaya yaa macnihi ma idiin sheegeen inay warqad u qoraan etoobiya ay leeyihiin shirka addisababo ka dhacay kuwaasi qabqabta waa anti aday adinkay idinka soo hor jeedaan annagana way naga soo horjeedaan laakiin etoobiyaanka dhasbiinkay ku rideen war wuxuu ku idil yahay waxba sii sheegi maayee guri dadow ma la haysan karo laas caanood tusaale idinkugu filan